haddaad tahay qof dhiifoon ufays adag samaysto dhibaatada ka feejigan kolumbaad isdhigataa dhaawac xumi ku gaaraa dhimashada u fududahay soo dhawaada saaxiibayaal sidii aad dhagihiinaba ku maqlayseen maalmihii u dambeeyay waliba labadii maalin ee u dambeysay magaalada Luuqganaane ee gobolka Gadow waxa lagu dilay nin nabadoon ah oo ka soo jeeda beesha Macallin Weyne cid shay waa la garan waayaa la yiri baarideeda socotay degmada Luuqganaane ama banaanka ka joogeen ama gudaheeda ha joogeen maamulka laamaha ammaanka iyo waxgaradkuba way hadleen waxaana la isku raacay in la baadi goobo cid nabadoonka dishay meel walbaba ha gashay proof baa lagu jiray iyo raadin bismillaahir rahmaanir rahiim inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun saaki marxuumka dhintay oo la dilay ilaahay ha u naxariisto waxaan ugu tacsiinaynaa qaraabadii iyo ehelkii uu ka geeriyooday iyo dhammaan bulshada degmada Luuq oo nin magac iyo mug weyn ku lahaay ninkaas dhintay baan ugu tacsiinaynaa in ilaahay u naxariisto qaraabadii iyo ehelku ka dhintay samar iimaan Allah ka siiyo waa geeri oo aan filaynin dhacday si ma taqaana emergency ku dhacday waxaan rabnaa in halka ka cadeyna ninkaas waa la dilay waxa la leeyahay nin maaskaraadta dilay ilaa amankana waxa weeye waa ku daba taaganahay arintaas baaritaankeedii laamaha amnigana waa u dirnay waa ka howlgaleen kuwa Itoobiya oo nala jooga oo saaxiibadanahay iyo kuwa nabadsugudu iyo booliiska ciidamada laamaha amniga dhammaan waxaan rabnaa marka anaga dadkaas Soomaaliyeed oo madaxda u nahay oo mas'uulku u nahay oo raba amnigooda inaan sugno sida tooska oo ay u tahay inaan u qaadano way awalan ilaahay subhanahu wa ta'ala ba mahad celin kadibna waxaan u tacsiyeenayaa dhibkii shalay ka dhacay degmada Luuq oo uu ku dhintay ugaas aadan isaaq yarow oo gacan ka xaq daran ay ku dishay degmada Luuq waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun cid kasta oo falkaas geysatayna waxaan codsanaynaa laamaha amniga iyo maamulka degmada in sharciga la soo hor istaajiyo waa arintii raanyale dhibaato xanuun ah degmada xanuun ku ah ninkaas marna ugaas buu ahaa marna ciidanka booliisku ka tirsanaa waryaamog xanuunkaas waa wada dareemaynaa nin kasta oo qaranka mushaarkiisa qaatana xanuunkaas waa dareemayaa nin kasta oo reer Luuqana xanuunkaas waa dareemayaa nin kasta oo oday ama nin kasta oo wanaag Luuq jecelna xanuunkaas waa dareemayaa waa ka tacsiinayna waa waxaan raalli ka ahayn waa gacan ka xaq daran waa gacan dulmisay ilaahina waa soo qaban doonaa waana lagu daba jiraa waana soo qabanaya haduu ilaahay tiyo taagan oo shalo u dambeysay taliyaha cusub ee saldhigga loo soo magacaabay Diyaad iyo gudoomiyihii hore Cali Kadiye aad maqlayseen inaysan dhici karin in qof magaalada dhexdeeda wuxuu doono ka sameeyo waa siday hadallada u dhigeen in maanta fiyaalaha dhexdeeda bartamaha magaalada nin shacab ah oo aan qori wadan hubaysnayn dadka cagafta ku xamaasha ah la waro sidoo kale heshiiskii uu madaxweynaha Jubbaland iyo saraakiisha ciidamada ugu sarsareyso maamulka heer gobol iyo heer degmaba ay joogeen wixii la isku raacay waxay ahayd wixii hore in xaalad dhalay laga soo qaado dib aan la isugu raacan maanta cidi ka dambaysa cidi wax dishana ayada ay dusheeda tahay waxa yiri barasaabka ku xigeenka gobolka amniga iyo siyaasadda macallimo cid aan la dhihin male taliyaha nabadsuguda iyo sirdoonka yiri wixii maqiyaali bay ahaayeen wixii dadka loo sheegayay oo annaga aan tabinaynay maqiyaali bay ahaayeen hadday xaalad dhalay ahayd nabadoonka tiisi ayadoo la raadinaya maxaa maanta fiyaalaha dhexdeeda nin loogu dila laamaha ammaanku xaqay jireen arintan say wax ka yihiin micnaheeduna maaha inaan wax kicinayo laakiin beesha Macallin Weyne waxay u aragtay in la qiyaanayo heshiisiintii ay qiyaano ahayd la raba in looga argoosto qof aan qowl lahayna ahdi iyo ballan male man la qowl lahu la ahdi lahu qof aan qowl lahayn ballan male qofkaan ballan lahayna islaan ma ah fidmaduna way hurudaa
ilaahayna hor uga hadlo wuxuu yiri fidna aan asiibin kii sameeyay ka digtoonaada oo dhammaan asiibi doonto intaas oo arrin waxaan u soo qaadanayo hadii shalay macallin weyle gabaaweyn iyo mareexaan gacanta la isu galiyay oo deegaanka maxaa looga run sheegi waayay ma waxaana leedihiin labadii ninba aargoosi baa loo dilay oo horay bay xisaab badan u qabeen macallin weyle miyaan ka yeelaynaa hadday qabeen maxaa laga heshiiyey oo ugaasiyadii nabadoonnadii maamulkii maxay ka heshiiyeen hadalka in la qeexaa la rabaa maanta midda ka dhacday magaalada Looqanaale iyo dilka ay beesha gabaaweyn geysteen macallin weynana ay u geysteen wax la dhowran kara ma aha waa in ninkii dilay ninka shacabka ah la soo qabto laamaha ammaanka haday waxoodu run yihiin waligaana walaalka ha ahaadee qof dulmi garab ha ku siinin beesha mareexaan ee luuqdiga waxaan leeyahay macallin weyne iyo gabaaweyn mid idin xiga ma leh haday isku dhacaan waxaad leedihiin inaad dhex ka ahaataan oodan dhinac raacin taladeeduna saasay ku joodinayaa waxaan leeyahay labada maanta ninka bareerka ninkay ugu dilay macallin weyne iyo gabaaweyn wixii dhexdooda ah mareexaan oo dhexdhexaad ka noqda ha soo dhexgelina hilba aan lahayn la isku masaafay Soomaali tirada gabaaweyn waa gabaaweyn macallin weyne waa macallin weyne mareexaan waa mareexaan mid xiga ma leh waliba ay isxigo oo isku ah digil iyo mirifle mid dhacday maanta dulmi cad oo loo geystay beesha macallin weyne ayay ahayd tii hore waan ogeynoo huumaal baa ku jiray yaa dilay baaba la lahaaba nabadoonnadooduna way hadlayeen oo waxay laayeen hal baadi goobo laamaha ammaankeena fariin u fariyay laakiin midii maanta dhacday banaanka cad lagu sameeyay beelaha degabeel kamidana ay sameysay waa in la hor keeno bulshada reer Luuq waa aniga warsama xaaji kuna magac dheer birta calan